gubernar maxamed cabdillaahi ibraahim nafoqoye maanta si rasmi ah xariga uga jaray qaybta ilkaha oo ah qayb cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee burco. qaybtan cusub ee daweynta ilkaha ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee burco ayaa ah qayb ay si weyn ugu baahnaayeen bulshada reer burco iyo guud ahaanba bulshada gobollada bari ee adeega caafimaad u soo doonta cisbitaalka guud ee burco. furitaanka qaybtan cusub ee daweynta ilkaha ayaa ka mid a qorshayaal lagu hormarinayo cisbitaalka guud ee burco, kuwaas ay ku howlan yihiin maamulka cisbitaalka guud ee burco. agaasimaha cisbitaalka guud ee burco dr maxamed cabdi faarax oo ugu horeynba halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey adeegan ilkaha lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee burco. maanta munaasabadan kooban u qabanay furitaanka qayb cusub oo cisbitaalkan kusoo kordhinay, qaybtaasoo ah markaa qaybta ilkaha ama dhentiska ama dhentalka. qaybtaasoo runtii cisbitaalku aanu horo u yeelanin, aan isleenahayna runtii baahidaasi way daboli doontaa, wax weynba ka tari doontaa bukaano kala duwan oo cisbitaalkii ma jirin oo ka cabanaya markaa xanuunada afka iyo ilkaha ku dhaca. runtii dadweynaha waxaan ugu mushaareynaa in maanta laga bilaabo qaybtaasi cisbitaalka si fiican ay u shaqayn doonto, labada kelimana ay shaqayn doonto, adeeg kasta oo ilkaha iyo afka la xidhan ay qaban doonto insha allahu tacaala. dad markaa khibraddeedii iyo takhasuskeediidaan ka shaqayn doonaa ayaan maanta insha allahu tacaala halkan aynu ku shaqaynaynaa. runtii dhibaatooyinka cusubi waxay soo kordhin doontaa markaa adeegyo cusub oo dadweynuhu runtii ay u baahan yihiin. cisbitaalka dowladda oo maaragtay adeegyo cusub oo runtii baahidoodu taallo, adeegooda inoogu fiican yahay, tayadooduna ay sarayso, islamarkaana qiimo hooseeyo oo marka magaalada loo eego aada loo hooseeyo loogu shaqayn doono. Is-guddoomaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Tuuleed doctor maxamed cabdi axmed oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa sida tan: waxaa diyaar waxaa loo samaynayaa in la furo waaxdii ilkaha oo lagu soo kordhiyay cisbitaalka, iyadoo samamarkaa loogu talagalay inay u adeegto baahiyihii ka jiray dhinaca